بسم الله الرحمن الرحيم maanta ay taariikhdu tahay 14 waxaan halkan ku abaabulnay dood cilmiyeed ama dood looga doodayo in hashiiskii Kampala aan waxaan soo qabanqaabiyay doodaanaytay gudiga baadgoobka wadaniga Soomaaliyeed markii uu arkay hashiiskii ka soo baxay Kampala hadaba muwaadiniinta halkan jooga waxay ka kooban yihiin aan aqoonyahanno aan madaxaana aan odayaal uqaal su-aasha ugu horreysa waxaan weydiinayaa haddii aan sidee u aragtaa heshiiskii Kampala muwaadin ahaan macalin faarax bismi illaahi raxmaan raxiim su-aasha ay isoo jeedisay haddaan aan mataqaana aan dib ugu noqdo oo ahayd go-aankii la gaaray bisha juun 9-keedii 2011 oo lagu gaaray magaalada Kampala waxaan u arkayaa inay tahay mid gardarro aan geed iskugu soo gabanin oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in la afduubo ama ummadda Soomaaliyeed in dib isticmaar loogu celiyo isticmaarkaas oo ah idinku ma tashan kartaan annaga idin talinayno marka Soomaaliya Soomaaliba iskale ma laha dadkan kale oo nagu hanjabay in ay iyagu waxay doonaan noo qaban karaan haddaanan yeelin marka waxaan u arkaa waa baatil waa gardarro aan geedna la isku soo gabanin waana mahadsantahay